magaalada boorama waxaa maanta soo gaadhay walaalaha maxamed mubaarak iyo axmed khayr kuwaasi oo galabta gelinka dambe ku qaban doona muxaadaro iyo kulan aqooneed ay ka faa'iideysan doonaan bulshada magaalada boorama taas oo ka dhici doonta galabta gelinka dambe hotel saw ee gudaha magaalada boorama waxaana bulshada loogu baaqayaa inay ka soo qayb galaan kulan aqooneedkan iyo muxaadaradan isxambaarsan alxamdulillaah ilaah baa mahad iska leh awalan wa aakhiran ثانياً waxaan halkan ku soo dhaweeyneynaa laba walaalo aad iyo aad qiimo iyo qaayo iyo milgan naga mudan oo kala ah maxamed mubaarak iyo axmed khayr oo marti noogu ah magaalada boorama gobolka awdal magaalada madaxdiisa boorama maanta oo ay taariikhdu tahay 24ka bisha 12aad 2020ka waxa hotel saw ka jira kulan aqooneed ay walaalada walaalaha maxamed mubaarak iyo axmed khayr ay ka jeedin doonaan ay kula hadli doonaan dhalinyarta iyo culimo ay gobolka awdal waxa kaloo marti inoo ah culimo harkaysay inooga timid oo walaaladeena soo dhaweeyay oo aad iyo aad qiimo u leh oo aad halkii ka arki doontaan oo garabkayga barbarkayga taagan iyo culimo reer boorama ah anoo gobolka ka socda oo ka soo jeeda waxaan si mug iyo sharaf leh uga codsanayaa dhalinyarta ku nool gobolka inay nagala soo qayb galaan xaflada aynu ku qabanayno hoteelka Sow saddexdii barka ama bacda casarka hadduu aan la idmo maanta oo khamiisa bishan ay tahay 24/2020ka aad iyo aad bay mahadsan walaalaheen iyo akhyaartii reer boorama dhammaantoodba sida fiican inoo soo dhaweeyeen waa ku mahadsan timaaleena insha Allah kulan khayr qaban uu noqon doonaa ilaahayna hayd ka abaal mariyo walaalkeen sheekh naasir iyo walaali kale dhamaantoodba xafidakum allah barakallahu fiikum maxamed maarik baa dhinaciga taagan yahay khayr insha allah barakallahu fiikum bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil aalamiin ilaahay baa mahad iska leh culimada aad baan wada salaamaya ee sida quruxda badan noo soo dhaweeyay reer booramana waxaan leeyahay aad baa mahadsantiin allah idin karaameeyo galabta khayrka soo camira oo culimadu hayno maxaadareysay soo gaara masha allah anana kelmadda wacyigelinta waan idin sheegaynaa guul iyo gobonimaan idin leeyahay masha allah allah idin karaameeyo sida karaamada leh noo soo dhaweyseen assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu walaalayaal waa sida ay asxaabtu sheegeen culimadii iyo maaragtay insha allah waan u mahadcelinaynaa dhammaantoon reer boorame oo si aada oo qurux badan noo soo dhaweeyey marka insha allahu tacaala bacda alcasr baynu kala war qaadan doonaa galabtay insha allahu iyo saw hotel waad mahadsantihiin